waxaan ka codsanayaa asxaabta iga soo wacaysa telefoonka iga daaya walaa life baan ku jiraa hadhow baan idinka jawaabayaa su-aalihiina waayo markaad meel walba iga soo wacdaan wuu isjarayaa lifekii ma kusii jiri karno kama sii faa'iidaysan karno marka insha allah hadhow markaan dhameeyo ayaan idinka jawaabayaa wixii su-aalo aad qabtaan hadda laakiinse intaan lifeka ku jiro iga daaya ahay soo wicina waayo ima suurto galaysa inaad soo wacdaan kolba aan idinku jaro lifekana aan ku jiro su-aashaad qabtid soo weydii haddaad halkan iga soo weydin karna luuqa iga soo weydii laakiin hadda maaha iga soo wicina hadda السلام عليكم السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته walaal horto tiimtan la ciyaaraya iyo kubadan keeba wanaagsan labadoodii walaal wanaagsan tiimka iyo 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 maxaa la kubada labadoodii waa caafimaad walaal tiimkuna uu faafacaya labadoodii way faafacayaan laakiin aan wax qoro haddii doonaysid inaad isdhisto unba tiimka isticmaali kartaa yahay kubadana sidoo kale way ku fiican tahay laakiin tiimku maalin walba waa tiim kartaa kubada laakiin maalin walba ma tiim kartaa meeshaan laakiin waxaan u tusaalahan waxaan aaminsanayn inay tiimku faa'iido lahayn laakiin kubaddu aad iyo aad u wanaagsan tahay ma walaal uu leeyahay tiimku faa'iido waayo sababta tiimku faa'iido u leeyahay waxa badan baad ka faa'iidaysaa jirkaagi waa ku kala goobaaya inaguna soomaali waa nagu iska la feeryarnay markaan dadka tiimka loogu talagalay waa inaga marka walaal way ku anfacayaan labada midna ma xumo dad baa jira idhaahda tiimku waa sidan hadhow kaa dareemanaya laakiin walaal maya mar walba caafimaadka haduu dhisan yahay tiimkuna caafimaadkaagu ma korsi qaadaya faaiido faa'iido mooyaane faa'iido dara ma leh sax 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 insha allah insha allah adugu waxaan ku dadaali doonaa inaan tiimtan la ciyaaro laakiin kubaddan aad iyo aad u xiiseeya kubaddan aad baan u jeclaaso kubadda markaa maalin walba ma tegi walaal kubadda maalin walba lama tegi laakiin tiimta markaad soo qotid tusa ahaan oo kale marmar baad ku yara xadi karaysaa ama marmar aada fasaxa oo kale aada leedahay ha walaal laakiin sida tiim yahay isaga adkaagaasay soo gaari waaye walaal adigu hadaa kubadda wada ciyaari kartaa tiimkana sidoo kale uu fiican yahay maalin walba isaga tiimka waa tegi kartaa laakiin kubadda ma tegi kartaa maalin walba saa darteeda saatiasha waa sanad laakiin sax saxraygaaga su-aad u wanaagsan aad uu qirciyay mahadsani maas waxaad qaadataa walaal brotein fiican oo fitamiin ku jiro markaa keebaad isleeda jirkaaga u dhisi karayaa jiimkii kubadda keebaad mid un guusha saarmay aad jiimtaa dhisi karaysaa mise markaa tiimtaasa wanaagsan baa way kubadda maalin kasta lama helo laakiin tiimta waqti kasta waad helaysaa maalin walbana dee kuma daalaysid tiim haddaad samayso yacni vitamin isku jirna aad u samayso waad ka faa'iidaysaa aad baad umahadsan tahay walaal boqolkiiba boqolyadii baan ku salaamayaa raygaaga wanaagsan aya walaal waa ku mahadsan tahay adiguna aya aya walaal aya oran waayahay qofkii doonaya walaal amarahay nagu soo saaidinaya ama dadka waxu sheegaya waan soo qabanayaa xamda adiguna waan ku sugaynaa walaal adigaan kugu sii sugaynaa dadka soo dalbada walaal markaasan idin soo qaban karaa lawan fiicana alxamdulilah anigii dee waan la soconaa qorshaaga
insha Allah waan ila soo xiriirnaa anagiyo ree dhalinyar badan ree shudid gaara marka insha Allah waan hayaa nambarkaaga waan kusoo wacaynaa waan kula soo soconaynaa si fiican ila dhegeysteen dhalinyarada mar walba na soo siiya aniga ka koo waxa soo dalbanay ma garatay xaaji sidaas baan kuusoo sheegay insha Allah waan ila soo xiriirnaa yaahuna maa dadkan waxa leeyahay waan u baahanahay brotiinka kolley waan iskaga baahanahay mar haddii qurbo la joogo madax timihii waa nadaasay marka wadaga soo galna timihii inuu say aymkan waa sii socdaa maalin dhow gidaar inay naga shaaman ka baqaynaa markaas hala sameeyo waxa weeyaan waa muhiim inay cuntada u dheeli tirnaato qofna cuntada isma dheeli tiri karo laakiin fiitaminada ku dheeli tiraya cuntada yacni waxaad cuntada ka heli lahayd imika adoo ma cuni kartid shan cunto kala nuuca ma cuni kartid shan khudaaro kala nuuca ma fahamtay mar walba waxaad isticmaashaan brotein iyo fitamiin isku jira jirkaagana wax u taraya iyo brotein laakiin waxaad iska ilaalisaan inaad tiimka kadib aad cuntaysaan ood cuntaan cunto power food for brotein-ka soo ma wada labadaba iyadu ma wadato brotein-ka mise gaar ah labadood way isku kaa qasan yihiin hal marun baad qasanaysaa walaal caano yar baad ku qasanaysaa 1.5 caanaha ah baad hal galaas ku qasanaysaa way isku jiraan fitamiinkii iyo brotein-ki labadiiba sax weeyaan kula saxdeena kaliya maana laakiin de waxa weeyaan waa magaalada cidda la degan yahay reeshtid gaar ah dhalinyar waa ila joogan hadda qaar baa ila jooga yaa waan kaas marka insha Allah waan kula saxdeena sidaas isku ognaa yidhi yaa salaam alaykum salaam alaykum waan ku soo qabtay walaal nuruddiino alxamdu lilah timid hadda insha allah inaga qabtan haloo asalaamu calaykum wacalaykum asalaam alxamdu in badan baan ku sugannay waan ku salaamayaa idil walaal waa xaawa haa xaawa xamdan ku mooday ciwaankii xamdan ka soo gashay miya haa ma walaal waan ku salaamayaa adiga iyo asxaabtaadaba walaal waan salaamayaa waan kaa qaaday walaal waan kaa qaaday soo dhowow maxaad nagu biirinaysaa adigu waad isticmaashay oo adaan nooga wada dhowe walaal macan wallahi waxaan nagu biirinayaa horta asxaabta meesha ku jirta waa dhan waan salaamayaa waxaan leeyahay wallahi daa horta wax beena meesha habeeraatii lagama sheegiyo baasha anigu waan isticmaalay anigu hooyo waxaan ahay caruur dhashay oo waxaan ku dhihi hilib iyo waxaan ku dhihi calool iyo wallahi alxamdulillah de ilaahay hilib ku manaystay ma garatay marka walaal dawada anigu waan isticmaalay wallahi da wax faa'iido badan ayaanan ka helay maanta oo waxaan ku dhihi ilaahay ka sokow maanta dhalinyarta bayr fuur ka shaqeynaysa ayaan horta ilaahay ka sokow mahad iska leh marka waxaan kuwa dadka waxaan kula talinayaa walaalahaya ee facebook ku jira iyo dadka aniga ila midka ee hooyooyinka iyo hablaha aniga ila midka ee sidoo kale hilboon waxaan kula talinayaa wallahi dawada inay isticmaalaan anigu horta xaawahaan waan isticmaalay sawirkaygana waan soo dhigi doonaa insha allah waqtiga ayaa ii saamix waaye laakiin waan soo dhigi doonaa waxyaalo badan isbedel badan ayaan wallahi ka dareemay haddii ay in baruurta tahay haddii caloosha tahay haddii jirkayga dhanaa maasha allah wallahi qurux bay iga dhigeen aye waxaan ku weydiinay xaawa anu sheego in xaawa waxay ka hadlayso anigu waxaan isticmaalay fitamiinka fitamiinku maan idin siin karaa siduu yahay laakiin ma isticmaalin miisaan dhimista anu miisaan iskama dhimin fitamiinku maan idinka sheekeyn karaa wuxuu yahay xaawa waxay isticmaashay baruurta tii loogu talagalay baruurta la iska ridayay iyadaana idin siinaysa macluumaadka waan fahansiinayaa una dadka si ay u fahmaan waxaad ka hadlayso xaawa haa walaale macan waa run anigu ma isticmaalin fitamiinka waxaan isticmaalay ta hilibka la iskaga ridayay baan isticmaalay waayo taasa markaa ugu baahnaa aad marka
تي أنا استعمالي وحيالة بدل ما كتر ما هرت هذي على طول تاني على طول يجري دي هي اللي بكيجي ده ناوي كلا دينته والله ما شاء الله الحمد لله رب العالمين هدي أنا دالي شري دال كي بدناي وحيال دنا قفر فرعون أو قاعد في دواي هي اللي بكادت كعولة سكو كأنه ما بتاعي أورون هي بكعولة سكو كأنه واي واحد كلو كعولين كرابي مش تمام تادي مال سر واحد كسر قلان سر هذا كلو عن كرسي كرو كرسي قبوني ولا دعانك بقشري إيه لكن ما أنت مالك استاء أو دردار أبا أنا جي بابا ضمع يقولوا مالك استاء دونان يهرت الحمد لله رب العالمين إلهي بن وقوم هذا اللي في تمين كلف تركيسة إما كتر ما كير دم عطوا في تمين كلف تركيسة إن ضل بدن ربع سد تمه هكلا وقو آد وقو باهنا يعني ضل بدن ربع ما كرتاي ها ود سو كلا وحنو شيء إن هبلها يجون عيال كهستا وحيعون بيعون كلام هذي أور لا هذي يهدي أي المنا سين سلام هذا سون بين بين استعمال كريم فيتامين هو استعمال كرتان لكن هو حين استعمال كرين علاقته لسوء عاتينية. وين بكوش ما هي رمضان قاعدن كرو إن أو هم تلام بس كودا عيسى لو ده سوء بعد استعمال كرين لكن فيتامين كان استعمال كرتان واحد دي أي جبوا أور ليه هاي هي هدي أي المير هاي سفينة سينة لو ده سوء بين عن كرين. وارون ولا وارون أنا جبوا هو يعرور هاي ستان هاي لكن المناس شقا ما يصير لكن عرور يرير أو يرير بان هاي ستا هذا وان استعماله دوحي ووح عادي السدد المناس سنين أم بعد هو يور لا أنا هين ود استعمالي كرتها وارنها وارن أو شركة ها أو شركة أقوم بي قروح كاجد يجلس واحد دبا والله يعني جو سد أبو هلا يعني بركي هراء مكان هتشي جو قروح بدن أن دمعين سر هذا الشيء جحره ده واحد من حرين شرين بشركة جو قطط كقادم بحرين شرين بقى هاورون دوت كقاس حكومة اللي كان يان مدة كله درك هنا وحبوا أقول قرح بدن أنت بدن M E S M E S وحيد دافن وسوى البو قرح بدن يا مرة وحد درك يسا S وقرح بدن M T هذا وقرح بدن لكن L مرك يصير قاعدي إيه إيه سأل مرة دي وفرح ما تها وفهم ولا صوت تو ولا على هرتها مرة قرح لي دبوا ما مرة ضير أنا إيه سأل نحيد دي موقت هاي إيه سأل نحيد دي لكن مرة والبو قرح بدن بوا مرة ضير مرة أنا شعل هذا يبصير هذا ب مرك عن حدّي وحن كوردي وحبيس كيف ما ينس كطوره أيام هيلب كذب مرك عن نعي هل كل لبس كمان هرت هيلب كبا ونعي والله ما عيسى ها والله ما عيسى مرك يدي عن لبسة أنا جي أتشعلين عن لبسة عن قروح بدن هذا وهذني أنا باللبسة كريم بود وح بلا قان كده حد عام ويانه وح استال وقروح بدن بعن حرن كريم أنا عيسى مري يلبس كيف وارن أنت لبسة سواء أنت عاتها تهاي ها مركي بان جو أنا كو قاعد ده إنا نسكري ده هيلب كأوسي أنا قلت أنا قل بستوحي أنا وحي ضاخي جا أنا قل بستو أيان مركي هيلب كي سكري الحمد لله رب العالمين ويجري ده بعد كله ساي والله ما شاء الله وعم كل ما أنا قم هاد بان كشيء جاني يا موقت هاي هي ويا حاو إن وحنا كويديني يا ما حد كلو تلنا ساي أنت بدن إن ضد كيساو عيا إنفورميشن كي ويديني يا ما ضد كدربنا يا وحي أوب بدينهين بقول كي بس ديت وحي أوب بدينهين وقبلها قبلها ويا أنت ويرتها قبل لقوا أو أما عرور هاي ستة ما حد يصير قبله مركي جورساني عرور دلوا يبني يتشوانه برور تنمي أنت جين بأم ولا سامحات كل ترى نسا هبلها ستة هذا كل عيال كهاي ستة هبلها أنا قصة ده ده كل في ملكة حاسس كا عرور هاي ستة وحن كل ترى نيا هرت مهمة دوا إن جبان لي هاي ما دام هدية جورسته أو لقته ده مركي هذا نان تايدو حسكو قرحين الس قفك إلهي كسيبوا مركي هاد جورس تيد دلشينا ده إسلا قفك هو كان كله بتشوجا بميوت تجاو تشوجا سو ما مركا وعم كله تلني أنا وشيء يا ولا الله يعاني كإلا متكسى ده عروض هاي استي في ملكة مر والبق قروح ده وادو بان تكاش اللي إسكو قرحين إني ما تنو إني لا تشوجا قروح قبر قروح بدنا يسنلو بهاي موقت هاي مرك أول على عادقيه أنا جو كله حبين سر عادقيه قرن بلقى كتره على شنو كورس أتمر كواركو يك جو عادقيه كله منو سنلا ده ولا لاتو كبر ده رعدين بمال موقت هاي وارنها وانتو بدنا وانتو بدنا واي عادقيه بشار يسك بصدي مرك أول حسير بلنتي عادقيه حيا أركيا اللي مرك دينا تايد بعادقيه سقرحني وقروح بوكو صار راعي مرك عاد شنو ما كواركو عادقيه وباهي تقف كوا بلاد نقف كلا قروح بدنا كايستر سمك لاركو ولا سكر راعيا مرك بلنتي تاسيب الدعم سرادية حاوي كيف سيهر دكتو وقدر كعلون أقدر كعلوة هالكيس لكن عادي قدرنا عاقا ويانا تضيع يد فول حما كايمانين وارون وارون هدو تغيي هاوي اسكت لها دو قروح بدنا كاتو هذا قروح بدنا ديون وارون تب بلقان كيم دو بلق بنو قيم دي وارون وارون هذا قروح بدنا وحما ونكاشي قدر كالله كاقتك لكن فول حما يبرور يا علول يا دون سلا سعودا نوقتك
unta yaan loora marka taadartid waxa la yahay hablaha aniga ila midka kuwa hablaha iska bada oo de kuwa si gaab ah diyaar isku ayna isqurxiyaan ma sha Allah waan aanu hanbalaynay laakiin kuwa aniga ila midka ee sideeday is dhigtay ama markii hore waan is dhigtay waxa soo run jiray dawaab dhashay ninkaaga arbaasta yaa kaliya tagaya laakiin waxa soo qalad aan aaminsanahay hablaha ila midka waxaan kula talin walaalo fadhiga haynu ka kacno jirkeena haynu dhisano dad yar yar baynu nahay aniga oo dad yar yar hadaynu u ekaano dad waaweyn wallahi waa mid subhanallah marka waxaan kula talinayaa hablaha aniga ila midka waxaan kula talinayaa inu fadhiga ka kacno jirkeena qurxisano dadka dhalinyarta walaalihiina maanta ilaahay ino soo diray ee bayr fur ka shaqeynaya inaan la soo xiridhaan oo in daweenka isticmaalno oo fadhiga ka kacno jirkeena qurxisano walaal quruxda jirkaagu aad baad ugu baahan tahay ha sidoo kale wiilka gabadha qabaan ha ogolaado gabadhan inay hilibka iska rido isaguna ha ku dheer galiyo inay iska rido hilibka waa shalayada qurux ku guursaday soo mar walba isku dayo niyadda u dhiso ay sameeyso een yaani xawil kale iska rido ay isticmaasho hadii ay waqti u helaysan ay sameeyso maxaa la sport may wallahi idilay waa run walaale macna horta anigu waxaan aaminsanahay ninku wiilku waxaan aaminsanahay gabadhiisa inay qurux badnaato wax uu jecel yahay moogtahay kii maartay ku yaraadkeen in waxaan oran lahaa gabadhaada quruxdeeda ka shaqee oo gabadhaada quruxdeeda ku dadaal inta badanna wallahi qalad ku xukay ma daa waa anaga dumar ahaan waxaan aaminsanahay kol hadda dhasho wax khalas tawaab dhashay bay la aaminsan yahay ma karatay marka anaga dumar ahaan amba ku hooyooyinka awlaada dhale hadaan nahay fikirkaas inuu naga baxa qurux badan oo fikru nagalo inaas qurxino jirkeega qurxino maxay anagu isdhisno xitaa ninka ku qabo laftirkiisa ragayna aynu dhisno aynu qurxino oo adiga iyo ninkaagu bay furan ka wada qayb galna sida anigu imka bay furan ka qayb galay ninkayga mashaallah oo ka qayb galay de quruxda isna u baahayna waan u baahanay ma garatay war labadiina waa u baahantay marka hal isku gacal gacan siiyo sida hilibka la iska ridi lahaa si loo noqdo waqfo wada qurux badan wiilkuna qurux badan gabadhuna qurux badan labadooda isku dhiri galiyaan mashaallah waarun walaal waarun waxaan ku rifay mil qurux badan bay xulba ku jiraan isna iyo qurux badnaada adiga iyo qurux badan siiba adiga dumaro hilib ku korayaayo daldalaye adigu iskiichi meelihii oo dhan saa jirriq uga dhigo giichi war saade hor ku soo noqdo haanis hilibkani haa hilibkani sidoo ku koray ayuu kaaga digi karaa hadana dadku waxay aaminsan yihiin uun waad naaxdi ma soo noqonaysid hadii sidii aad shalay hadba digi kartaa waad isnaaxin kartaa waad iscaateyn kartaa labada waad samayn kartaa laakiin waan isdheerin karin inta labadaas laakiin waad samayn kartaa waan isqurxin kartaa waarun walaalo waaye imka hadda qof gaaban tahay haa qof gaaban haddaa tahay dherarkii ma kordhin kartid qof dheer haddaa tahayna isma gaabin kartid laakiin waana isqurxin kartaa waad iscaateyn kartaa intaasoo dhan gacantaadi ku jirta ilaahay ka sokow haa waarun quruxda ilaahay kontan buu ku siiyey intuu ilaahay ku siiyey ku qanacsano oo adiguna ku darso bilaadan ilaahay wada dhammaystirin innaga oo dhan inaga wada dhiman laakiin adigu waxaad ku tala gashaa inaad isqurxin karto dadkana israacin karto laakiin dad adigu iska bilowdid oo tiraadid san aanu ma noqon kara anu saan baan aanu saan baanahay dadkiina waxba noqon mayso adigina qof hadi jirniyet ma noqonaysa mida kale xaawo adigu markaad wax iska dhigtaa dadkana wax u noqotaa waarun walaalo waarun oo de awalba imka maanta waxaan halkaa de macnaha aan usoo galay oon idil usoo codsaday wax weyn macnaha inaan de waxaan aniga maanta faa'iiday inaan walaalahayna aanan ka xaasidin amba aan de wax la yidhi wanaaga lama qarsaado walaalahana waa loo faa'iideeyaa moogtahay marka waxaan usoo galay inaan walaalahay u faa'iideeyo marka walaashayda waan kusoo dhaweynayaa kolin dad badan baa ku jira dadkaa kalena insha allah walaal siduuna waqtigu kaaga dhicin marka waxaan leeyahay hablaha waxaan leeyahay walaalahay fadhiga ka kaca fadhiga ka kaca baan leeyahay walaalahay salaam calaykum saasan idil walaashay macaan waan ku salaamayaa aad iyo aad baad umaadsantahay xaa waqtigaaga nasisay iyo saad lagu faa'iideysay adiga iyo ciyaalkaagana allah ku xiftiyo bartaas kaga hay fitaminka dalbo sii wad waxaan ku uri taasun baa ku ballana taas un halkaas kaga wad hayo walaashay macaan khayr baan ku rajaynayaa hayo walaashay aad baad umaadsantahay walaal wixii su-aal aad qabtan halkii naga soo weydiiye xamdi qof aan ahayn oo dambe ma soo qaban doono insha allah xamdi un baa markay soo dalbateen arkaan soo qabanayaa intiina kale su-aalaha aad qabtaan isoo weydiiya laakiin qof dambe ma soo qaban doono insha allah su-aal un baad soo weydiin kartaan walaal su-aal weydiin furan yihiin hadhowtoana facebookgagana baad iga soo weydiin kartiin laakiin qof dambe oo lasoo qabanaya ma jirto aan ka xumaa asxaabta isoo weydi huno isoo weydi su-aashaad qabto
حنملينا سؤال مقطعن حمد عدد كتير طول على السوق بعد انك سوينا مكسوع يا حمد ولا عدد اركي ست حمد انا كم كنت هانجي على هاي من وندر بيا ايضا انسو بليس فكر كاو ولا نوغ سو انا نوغ سو قرا كان كو اركنا دمانتيو واي حمد اي سو دخك شدو جيرانا كو جيره كوي هوري خاص هلكن نوغ سو شي ولا فكر اق السلام عليكم حمدة وعليكم السلام إن بدنا نسوي لي هذا النبي سلام يا إيدي وكاقة أنا ولا السيدة وكلا وحن وكم ما تنتا عودا إن سوق لندوني لكن هاد مر بقف في جسه هريني وقت مركز تونس لعك كتير نسمي قف في جسه هرقلا وان أركي هاد بس كنا ما قاعدة بسوق هذا نيقف والبا وحنو ملاني وحي بس بس كل حوار مو أظن بنا ما قاعد أركي حمدة كصوا على مركز قف تقف بلوم النقطة ها وان اركاي اد بندي سلام يا ادي جروب تيم كيغا وحن لي مخما فايتا باور فور جروب ما شاء الله وحن انا ود باور فور اي اد وان فعدي اي اد كي اد كي سغو بدلي اي ما شاء الله وحن كلي ما انت نتيجه كي غاري اني مدد ان استعمالي اني بنين حدنا الحمد لله رب العالمين ما انت نتيجه في عم بان كهيستا وحن رجيني ان ميد كسي في عن كهيسن دونا وان غرت سي في عن ما شاء الله وحكم ذا يعني بروجكت يعني كيس تعبي باور فور وحكم ذا تهيل بكليس كيف ديو مع دام وان هاقو فيل بكي مركو رأى ضبنا سفيان تهيل بكليس كيف ديو يعني استعمالي ما شاء الله وعاوسي إن تينا قهر تهيل بكم وفن بابا ينو قد إنا ساري بمركو كوربا إذي لأوا بريسكي باستدن إن عنين حد كالهين وايد قف كيون ساك قراء عنين أو ساك سلاة دي بحايا مشاقتي يا مسكول آذي أيا مالن تيودن سوق سوريغي يا أتليلت مع القف ميلها سوح يركعنا أم وحبو سيقا تمالن تيودن بو قاتش قف كي قصو مقنانا يا تبادن قريقي مركو قصو نقضا قف كي بلير دريس أم بلير باستو هاكي يالوس كريدي يا تبادن هيل بان لحين باقف كفولايا waa dhibaato taas dhamaantii in haysta hadii ay Soomaali nahay si hablaha Soomaalida qofkii oo maanta leel maqnaa oo quraacunin oo qadacunin baa laga yaabaa inuu casar ka soo noqdo tabadna casarkii bleer baasta ama bleer bariisii isku ridaya meesha ka imanaya dehil haddafa oo qof taasi fiican marka xamda ay walaal wax noo sheegtay intii aad waday iyo waxaad ka faa'iiday dadku waxay doonayaan inay ogaadaan mar walba sida waxan u yahay iyo sida loo isticmaalay inta si waxaan u maleynayaa adigu qofka ugu horeeyay horta kilo aad kilo badan ba ka dhac marka sawirkaagi qofki doonayo inuu soo arko xamda ee Facebook ay ku jira Facebook ay ka arkay xamda sawirada uu sii hayeen iyo sii noqdeen waqti aad u fudud qaadatay oo kuma qalayaa hun ma maqashid hello hello xamdi ma maqashid hello waan kuma qalayaa haddan ku maqlayaa dad baan ku maqlayaa hanso ku maqlayaa walaal halo idil waan ku maqlayaa waan ka qadnaa walaal waan ku maqlayaa aduun ma qashid hanso codkaagu iga gaabin yahay live waxay soo galay call aan soo wacay dadkii soo wacay insha Allah mar waxinaya idil إن شاء الله إن أي فهمان دادك باور فور وحي تهي دادك قار بخلك آمن سن أو باور فور ملامو دي إن سن لسكو ولاقا أي تهي أنوغو منهين دادك برشاك تيجين سوى سمي دادك إيبينيين منهين مساكين سوماليا أنو وساو أركيون بانو أي أنفعدي وحاكم إذا دادك أنفعدي يعني قو إذي لها اللي إذي لو فيتمين كي تيشابي سي دومي حسن تي أو يسوغنا ما شاء الله نوغسو ري ومفي عنك حمد ولا السؤال شكلهم كويدين أو حتى هاي
مركز بلابي سي مركز بلابي سي كيلو وانتوها والله إذا المركي أم بلابي هذا تصفي يعني مقلي سو كيلو يوحوها بقولي لح كيلو بقولي شن كيلو ميلهاس أيوها ما هذا المركز هذا هان إمسا في أمريكا كيلو غا وهذا هان وإمسا مالمان دو إم بي كان هان وحنا تدباتني سدي تدباتني تدبات تدباتني لح مدة إنتي لك بك هذا على المركز إن أدو إنتي لك استعمالي وهذا عن إنتي ودم بس أسبوعي ودم بس يعني كل با أسبوعي ودم بس مركز تون اسمي سامو سؤال هاني مكادي مكفوخن ندي فوخن ندي كوري أو كلات دبات نيستيد بانها حد أنا ما أنت أفرج تاج وجود بس بين اسمي سامي دبات ني لح بانها وحرتشيني إن شاء الله أنا قدر كي يقول لح ذني يشان إن قاري دون إن شاء الله لح ذني يشان أو أن حي تهل كريدي تي أن قاري دون إن شاء الله سؤال شو كلامك ويدين يا حمد واحد هاي ما مركي ويجي لبدي ويجي أهريس مركز استعمال شو بكيلو قاعد أكتي مساء مدة هاد بالك بدن بعض وطعم سوى لي سدي لو تلاقي لي عدد هاد بشي بكهرد يعني واحد سو كيلوي ماي أنا باور فول بلابين كهر وان سو سمي دال لكن باور فول وي عاوزي واي وقت الدار بسوي دي وقت الدار ونقول سعيم كسنة ذي كبدن أنت عن أنا باور فول استعمال عن ودي إن عن دال كن كتشري إن عن هيلب في إسكريدو لكن ما شاء الله باور فريد وي عاوزي وحابة يقول عاوزي وحكم إذا وحن كه العافية ما تفيد أم فلايسك يعني اللي بكي بعد دق دق كده عي وحن نقطة برور عافية ما دق كده عبي واي بركي هري في نسبة عيار تري في نسكو حب بهاي إنه بيتم بروتين كيسي فيتامين كيسي اسكو لما يصير قفك ولا مرك وفي نسك كسب حما هاي إنه قفك صو عياره أو يصحي تشيك بعدين أنتو جور جاي ماذا وبريسي باستو عنا أوكي مركا إن حمد إن سؤال شهادة سأنا فهمي سنة بعد سوو دي إن أو سكوت كوت رجت إن تلبك إسكشرتو لكن المدة دي قدم بيسي أي كيلو يدي أو بدنا أي كارد إن باي إن باور فور دراد دي صح صح هذا دي فهمت ها المدة دي قدم بيسي إن استعماله باور فور يا عاوز أي كيلو يدي وبدنا أي كارد عين هذا مركا مياد ما شاء الله رتشيني يعني إن إنت يقو عدينا يقصي دعدانتو أوكي هذا ما الله وده مركا حمداي ما الله وده تمرسي مسك تمرسي وقت كده يسي واحد قاطان ون إن واحد قاطان ون محل باور فود ماي والله وقتي سامح وين باور فود قيبت أنا استعمال ما هان وقيبت بلوع عياري مكفي النسكا إن لا هو قيبت برور تكاره دي يسي يعني سي وقتي جد وكوبين هاي مركا ما استعمالتي برت لوع عياري لكن ما حن استعمالاتن كلام مركا تنا أبانا جيم كيان فعلاً ويونك سن في النسكي ما يا واحد كارو ولا تنكلا بروت لو كلا جلسة ده حلوختين لعنة يا يري أفضل قشوبنا يو أذكر يد لفت كذا استعماله يا هداد كدر كرت تيم وقصة ما ينكر كرا لكن إن شاء الله مرتين هنا يدنا سمايو لكن ما شاء الله يمك هرمر في عم بان هاي استوى حن رتين إن شاء الله هنا نتكسف في عن هاي استوى ما عندنا تيدو أنا أقسم بان هاي استا ويران تن استعمالي تون كيلو غير الدباور ما شاء الله من لاي هاي دذالكو قفكو يسوون بقصوغا وحما قشتنا محاوقو في عم قفكو يسوون نفتي سماع القشتا وايو وارها سماع لو قفكو نفتي سبريكا مالنكي هيليو مركا حمداي يعني محاد كلوتا لنا ساولا قبلها سادو كل ميسانكا اما ميسانكا كوي هور انتو ها اما اوندر كوغي ميسانكا ويسليكين محاد كلوتا لنا ساين السميان وحن لي مركو كوباد هرتا عافماد ماها ان ميسانكا ايو درر كاغو اي كلا بدنادان تسالهان انيقو انو شنية لحذن شنية متر يو شنية لحذن انان بقول اي لح كيلو قاري يعني وحن لي دي وحاو دحية فرشيدي وين باو دحية اياد بيو كلا فوقتهاي وانو قفكو وو قاري كرا او يعني وو دي ويو كود عكا تواقد لكن قفكو دذالي كرا وحول بوا دذال وسكره دي كرا وحول مركا قفكو ومهيم انو درر كيسا يهيل بكيسو سباق عضو مركا استيساق هو امهيم حدو متر يتدباتن تيتدباتن كيلو وادن القطاع عافما تفيد ام فلايسق وحن كول الحمد لله هو انو قفكو ما مرور بوا اني ميسان كاغا يسلك وحانو قلوت ان يا دمان هبلها هالكن يدعوان يسيبه هبلها ينا مضبا ينا مدنا وحان يسو تشيدين يا استعمالا باور كيوف بورتين كيوف فيتامين كيسو تشرا فيتنس كيسنا ما خفايت اسكا وطا
caafimaad baanad ka helaysaan. Waxaa halkan ugula jira group teamkayga walaalkay cawil oon halkan aada uga salaamayo oo isaguna ka mid a qaybta dadka isticmaalay power food isticmaalay qaybtan borotiinka vitamiinka maasha allah dadka ku faa'iiday ka mid ah ee birta ku ciyaaray. Marka inamada qudhoodana waxaan kula talinaa iyaguna inay nala tijaabiyaan in iyaguna nala soo eegaan hablahana waxaan kula talinayaa iyaguna guryaha fadhiya dhammaantood waan kula talinaynaa inay dumarka hablaha wax dhalay ee ilaaway ee guryaha fadhiya waxaan leeyahay power food aad bay idin anfacaysaa ta weliba hilibka idinka rideysa haddii aydan u hayn waqti aad ku tagtaan bir waxaa idin caawinaysa tan hilibka degdega idinka rideysa. Tahsan cawd alxamdu walaal aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale cawil walaal haddii aad diyaar tahay waan kusoo qabanayaa walaal hoosta igu soo qori soo qabo cawil halkii cawil baa ku jira oon isagana aad salaamayaan halkan aad uga soo dhoweynayo gudoomiye xasantiiba iga soo horreeyey iyadu waxaa woo tijaabisay adiga kulligin aad baan idin soo wada salaamaya salaam baan soo dirayaa bulkiya waxaan leeyahay hablaha soomaalida inamada soomaalidana maasha allah nala soo dhawaada dee halkaasunba information unbaa lagu soo weydiinayaa waxaan ku leeyay waxa lagu odhanaya walaal power food noo sharax dee halkiiba laga sii qaadmayo waxaan leeyay walaal nala eega bal halka ka qaada anaguba sidaasunbaan u aragnay waynin anficin waxuun idinma soo jeedina waxaan kaloon ku darsanayaa ilaan ka ilaawo u xasantiina jeegay in aan weli lahayn qof power food aan u dalabnay ama qof power food isticmaalay oo maanta le waxun baad ii dalabteen waayo haddii waxuntay inaguba maynaan isticmaalayn oo magaran saaro inagu dee yani maynaan soo tijaabina waayo qofna kama ganacsado qof waliba ayagana situun bu haysa lakin qof waliba waxa isaga anfacay ee uu walaalihii la jecel yahay. Dhib malaha walaal cawilo dhibmalaha waan ku salaamaynaa un adiguna cawil wuxuu caawa suuqa joogaa marka walaal xamdaay waxaan kula talinayaa hablaha kuwa caatada ah inay iyaga laftirkooga waayo waxaad arkaysaa gabadh inay gabadh iska dheer maashaallahubaahanyihiin inay iyaguna dherarkooda iyo hilibkooda islaagaysiiyaan qofku waxa weeyaan inuu markiisa koobaad dherarkiisa iyo hilibkiisu ay islaagaadaan haddii uu markaa hilibkiisu yaryahay waa caadi wuu isku dari karaya wuxuu isticmaalayaa un inuu birta isticmaalo inuu fitness yaro galo kabacdina uu ku isticmaalo faniila sheeka kabacdi wuu soo kacaya ugu yaraan 5 kilo way ku biirayaan cawil 5 kilo ka badan baa ku biira baan umalaynaya cawil ma maqlaysaa cawil inta kugu biirto hoos ku soo qor walaal waan ku arkaynaa haduu ku jiro way noo soo qoraya marka mar walba waxaan kula talinayaa gabdhahaaan leeyay dhammaantiin barnaamijka sheer noogu dhufta saay u gaadhaan walaalaha kale soomaalidana u daawadaan ay uga faa'iidaan awil wuxuu yihi 15 kilo baa igu biirtay markii hore saxa way yara qadanaa 15 kilo ayuu isku daray cawil marka wuu isku dari karaa qofku wuu iska ridi karaa 15 kilo ka badanna wuu iska ridi karaa 15 kilo ka badanna wuu isku dari karaa qofku waa dadaalka naftiisa uu geliyo waayo wax maal la gashado qofka waxa ugu wanaagsan naftiisa naftaadood maal la gashatood qurxisataa dee adun bay kuu qurux badnaatay marka siyada labaad waxaan ku darsan lahaa idil hablihii darkiiba wada leegaan waaye hablihii hmd way ka cararayaan hablihii siyaan aaday gelayaan waxaan leeyahay adoo shalay isxilin jiray haddaad maanta dee agis ila ay ku leegaan weydo dee wax niyajab kugu filan weeyaan midda kale xamdaay walaal horta lambar one waa inuu qofku gartaa wuxuu ku qurux badan yahay qofna kuma qurux badna yani marka inada dhibaatayna haystaa waxay tahay qofku wuu iska socdaa uun qofna isma laha maxaad ku qurux badan tahay horta marka hore waa inaad ogaataa macaadsadaad ku qurux badan tahay mise waxaad ku qurux badan tahay mise waxaad ku qurux badan tahay baruurta baruurta horta qurux maa dadba waxa odhanayaan anu haddaan iscaateeyo waan fool xumaanaya ma fool xumaanaysid ha iscaatayn caata nafa ha iska dhigin laakiin dhex iskeen hana buurnaanin aan idinay kaa dhex galaadaa kuwato qofku hadduu naftiisan maal gashaduu naftiisan gacanta ku hayo qofku caatana ma noqdo miisaan badanna ma fuulo qofku hadduu 5 iyo 6 yahay alxamdulilah hadduu 7 yahay alxamdulilah 7 wixii ka sarreeya caafimaad maaha wixii ka hooseeya 5 iyo 10 caafimaad maaha waa runaha caafimaad maaha marka caafimaadkiina ka taliya anagu imika waqtigan aan idin gelino iyo waxaan aan idin sheegayno hawo malinin anagu waxaan inaga wallaahi inaan been kuu sheegin idil in ka badan maalintii 10 qof oo bili aadana ayaa information isoo weydiisa oo aan lah allah oo aan u sharaxaa qofkii soo qaraaci kara waan ka qabtaa kii kale waxaan ugu duubaa codkii kale informationka waxaan ugu qoraa qoraal
halkii kama qaadayaan waxaan ma qaadan lahayn halkaas qaadaan oo dhigtaan oo nala tijaabisaan oo bal aad ka soo celisaan results qofku waxaan markuu soo isticmaalaan buu ka sheegi karaa waayo aanu isticmaalin xubin kama sheegi karo waa run mid kale xamday walaal dhigayso qofka bilaadmiga hadda anaga maxaa yacni aan ka faa'iideyna inaan adiga wax kuu sheegno waa quruxdaadu ma rabnaa iyo inaan soomaali magacna magaciiban dusha ku sidanaa inaan adiguna qurux badnaato anagu waa noqono dadka adduunka ugu quruxda badan laakiin ma aynan anagu adduunka markaan imana dhex lalalno duqsada duqsiga yaron dad yaroo dhuudhuuba noqono waa inaan dadka adduunyada lagu tashan kara noqonaa anagu imika faa'iidada maxaan idin ku jira life maxay keenay anu adduunyada xamday life baan ugu necbaan jiray haddana maanta waa anigaa fadhiya darkiisi marka sax inshaallah naga soo raay taagan inshaallah facebook iga inshaallah live soo geli doona inshaallah xasan jiiba isagu nigu casuuman inshaallah challenge 13 buu ku jiraa 22 iga horeey ana 12 baan ku jiraa inshaallah waxaan rajaynayaa inaan isugu challenge isugu iman doona xasan oo anigu inshaallah wax badan iska ridi doono inshaallah hadda adigu walaal markaad isgaarsiisid miisaankaaga wixii intaa ka dambeeya ha isku sii darin waa la sii macaansanaya hadda imika gabadha isu dhi joogtaa waxay igu tiri markaan caatoobay fitaminka qaadan kuli waad caatoobday iska jooji baan kuuri markaasay igu tirmay waxaan rabaa inaan sii caatoobo maya kuuri miisaankaaga iseeg iyo dhararkaaga markay isleekaadaan iska daa dalbo kasii gudubtan waxaad dalbataa fitaminka fitaminkaaga qaado isna ilaaliyo noqo qof is-ilaalinaya cuntada badan la isku riday mid kale naga waxaana dhibaysa dadka oo dhan u fiirso haddaad meel joogtid gaalada waxay cunayaan cunto yaro naqan qof walba yaroo ku filan buu cunayaa qof walba yacni shan jeer buu lawaa noqonayaan inaguna hal mar baan soo fadhiisanaayo wadnahan isku geynaa cuntada waa qalad waxaas ama suuqiiba dhex joogo maanta liil dhex joogay ayuu intuu meel macdonara galo ayuu qofkii xabad doonaro intee leeg ama cunto aan qaadiba karayn buu isku ridaya maxaa meeshii imanaya faad baa meeshii gelaya calooshii cunto aanay qaadi karayn baa gelaysa culays baa imanaya kolestarool baa imanaya xanuun baa qofkii ku imanaya marka waxaan leeyahay naftiina ilaashada caafimaadku waa cajaay maaha maalin dadka afartan ka weynaatay inaad naftaada ka warwarto oo tiraahdo wadkibaa imika igu soo dhawaaday iyo qof weyn baan noqday intaad yar tahay buu fiican yahay qofku inuu caafimaadkiisa ilaashadaa oo waxaan kuu naftiisa ilaashadaa waa run marka walaal insha allah maxaala waan u malaynaya caawa inay dadku in badan ay ku faa'iideen annagana hanuguaiy waxaan rajeynaya dhamaanta jimca insha allah waxaan soo geli doona life ana kugu soo casuumi doona adiyo xasanba insha allah iyo walaalkeen cawilba insha allah walaal insha allah aad baad u maadsantahay aduguna waad ku maadsantahay informationka aad siisay insha allah habeen wacana wanaagsan kaa ku jira kala iyagana jaanis siinaya salaamaya waxaan dadka kula talinayaa in ay hilibka iska ridaan intii hilib isku daraysaana ay hilibka isku darto masha allah ha ha saas baan sameyna insha allah waxaan u sheegay asxaabta ku jirta dhammaantood inay barnaamijka sheergareeyaan siday walaalahayba hore usoo sheegeen sidoo kale inaad ka faa'iido ood annaga waxa meeshana keenay aad ogaato wuxuu yahay wax bilaaqiimaa kuma wadno dadka u haysta waxaan inuu sun yahay ama uu caafimaadku wuxun yahay umuxuma anaga waddankan aan joogno waa waddan fartiaaadmaadkuxuyay intaasoo qofka mabayi soo tijaabiseen oo iminka waa qofkii saddexaad baan ahay baan u malaynaya anigu walaalkeen cawil baan isagen halkaa qoraalkiisa ka arkaa maasha allah adiguna walaal shaqo fiican baa dadka u qabataa cawila waxaan kuleenaa hore u soco walaalihiin inaan caawino oon wax wanaagsan usoo jeedino unbaan halkan ugu jirnaa oo maxaan ku dhahday aanu waqtigayga u siinaynaa marka waxaan leenahay dadka idinkuna nala tijaabiya dhammaantii waxaan leenahay group ku jirtaa liveka ugu dhigtay barnaamijka marka waxii wanaagsan hayna nala soo eega nala tijaabiya power food laysku arag dee soo yaaca waan leenahay gabadhiyadu marba soo yaaca oo bal adiguna soo arag anigu marsaatima inu arki jiro idil imika inka badan hal saac iyo barh bay ku jirtay life oo waxay u xiiqsantayna waa inay say walaalaheed hablaha soomaaliyeed iyo wiilasha soomaaliyeed ay u caawin lahayd ee ay uga faa'iidi lahaayeen barnaamijkan iyadu ay ka faa'iiday walaalkeed ka faa'iiday walaasheed ka faa'iiday waayo idil waxaa ka mid a waxyaabaha ay ka faa'iiday fitaminkii korkeeda ku muuqdaa ma baahna idil inay information badan iyadu iska bixiso marka waxaan idin leenahay nala tijaabiya maasha allah wax wanaagsan weeyaan power food waa intaas oo nooco kala duwan kii isnaaxinaya kii baruur iska ridaya qurxintii timihii kaa jajabayay cidiyihii innaga waxay noo dheer haddayna soomaalinay idiley timaha inaga burburaa timaha inaga daata cidiyaha
أرن وحصل موقف كفايد يا بل إذا كنا نلاقي هذا أو فهم وحنا كهل إنه ما هنقول وحنا كنا نعسنه ما هو وحنا لعك دون إنه ووحنا إذا كي دكوا دي رجل إنه وانسكس أحنا آه صح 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 قف اللي بقى أي جنس توني أي جنس أبيت وهايا لكن هل كان وحوق ترى وأنت نوحي قصين وحوي أنا سدي و وحن رأي ولا له وحوق قبل لها وحوق شيء لها وحن وناكسنا نهينا وإنه لا تقبل لها يمرك وحن لنا دمانتين وحل الدمب برنامج كش نقرط الشير كليين إذا الآت بنكو سلامة إن شاء الله تجمعها إن شاء الله كبو ساعة سوم دونا ما أتصلت ولا الهي ولا نمو سلوك لنكو سلامة يا هبين وناكسن إذا كنا وانا سلامة يا دمانتين هبين وناكسن قف كي سؤال هايستا وكسو هلا يلا بدا فيسبوك ماشي كقرن إيه سلوك لنعوي لوت كوستك أركيسين سلوك لحمدو إذن يقولو تيرتو سي شير قريسي حمدى ولا الهوست فيسبوك على قرب انت اسبوع تيم بانس كنا هاي وتكفى ايدي سان عشر انا عشر كنا ان شاء الله نمبر كنا انا كوريا حسن بات شوغا وحد شوغا ايدي وحد شوغتاين عويل وان بضان هاي قف كي انفرميشن دونا يو قف البو الله حرير كرتا قف البس دا وقو وناكسن ايه ادو انفرميشن وقو قان عسا ايو كوسينا يا لكن إذا كانوا حان ذي لأن هاي إنها دينت دين information سوي ديسان أو نحكي ديسان إنها ذي وحي نلاش تقولي يعني مركا ولا الإنسان إذا كنا إذا مفعنا أنا جانا مفعنا وأنا جانا وقت بقى نجوب حياة أو مجانا سقف ولا ده هول بوكشرة الحمد لله وحن دوني ما أنت إنت أصلا أنا أكل بوكشرة أكل بقف وشوابي أكل بقف قنعيني أكل بقف إنت وحوش الرحي بليس وحن قعطني ضد كإني نيسوق راعي يصدران ورقد information كود كبعد انا اسو جوابيا ها ونا واساس الحمد لله ادغنا ولا لهي مناسبه ما تكون information كان نسيسي هبنكو اكو وعنا ايوه السلام عليكم عليكم السلام ورحمه ان اديكنا واسان ادين شيغي دمانتي وان السلام يا هبنكو هيدين وعنادو قفكي دوني يدنينيا سؤاشا نغ سو فيديو ان فيسبوك ياس مش كو قرن ادين شيغني وان ادين السلام يا دمانتين وحنا ادين شيغيننا واخ كو برتو واخ واخ كو قاطا oo nahnu ku qasnayna mar walba nimaadno live anagoonan yaani aqoosaasna u lahayn anoo habeenka labaad in live soo galo mana rabo mar walba inaan live soo galo oo maxaa la raad dadka u sharaxo waxan soo qoro iyo waxan soo qoro iyo waxyaabo aad meelahaas ka aragtaan information aan badnaga soo weydiin kartaan wixii aad u baahato ama su'aashii aad u baahato dhamaantiin waan salaamayaa inta ku jirtaana safe kara ee inta ku jirtaana hashtag garaysa barnaamijka su'aalahan dhaafay la sheegayna walaal in anuu ma arkay su'aalaha غفر بقولك إن السؤال شتنا نقول توابه وإحنا ككو بيني هاي برودكت يعني باور فود فيتامين كي أو سكوب ترى فيتامين كي تماها فيتامين كي تشرقو بحنا عادقو صدق كلا وح سكوب ترى أو كتر باور فود أتكلم على سا بروتين كي أو سوون فيتامين إي بروتين سكوب ترى أو نن رج يضمر بوالعون كرا وحيابها نكتر ماشة ألعبت إي برو ألعبت برور تلفتر كذا وكتر تعبرو تلسكرد بالقاعدة نسيادنا بالجودية نات قارك يسميسان كأقول نسلبي marka walaal hadii aad u baahan tahay halka kala soo xiriir inta ku koobay yahayna waa inta productigaana jarmal ba iska le maaha waxay Soomaali leedahay maaha wax anagu inoo diyaarinay waa wax anagu iniga faa'iideynayna kaliya ta sidoo kale hablaha dalkii joogay soo weydiinay su'aalaha walaal dalkii leedahay ma soo diri karo because shirkada anagu iniga dalbayna shirkaduna ma taqaan Africa car ma lahan looga dalbo laakiin qofka waxaan u sameyn karnaa in aanagu u dalabno isagu lacagti soo dirso anagu aanu dalabno anaguna hadhu qof anagu diibno ama isagu qof u garanaya oo u diibo laga ma heli karo een waxa kale oo aan isticmaali kan aatan baruurta lagu talga baruurta la iska ridayo gabadha markay uur kaleedahay iyo markay ilmaha naaseenayso waxaan u maleynayaa in intaas idinku filan tahay su'aalaha dad qabtaana meesha nagu reeba habeen wanaagsan dhamaantii assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh